أضوء البرامجكن وحن كفر قيادونا اسمك أنا كفر ضاريك دونا أرمها قد قدون كسياسات مريكان كا قرهان تنكو أدن سوماليا ما المهي وقد مية متطبات كان هديرتو أم أسبوعي وقد مية إلا إيا تطبات كان لقوتشرو دولد مريكان كو وحي هدلق كالددوان سراكيل كالددوان أو مركز قيبها كالددوان الدالكا أي كسو سارين أرمها سوماليا وحاكم إذا هايد أرنتا سقيبكا هايد بقشدي madaxweynaha maamulka Soomaaliland uu ku joogo magaalada Washington DC ee dalka Mareykanka halkaas oo qaar kamid ah hay'ado NGO ayaa u joogay ilaahdo Heritage Foundation uu ku soo dhaweeyay waxa kale oo ay jiray hadallo ay soo saareen qaar kamid ah sanadka iyo warqad ay direen xubnaha aqalka sanadka waxa kale oo jiray arrimo kale oo ku aadan in waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka gaar ahaan xogeyaha Anthony Blinken uu soo saaray war uu sheegay inuu 4 qof oo Soomaali ah uu ku daray liiska dadka laga xajiray inay yimaadaan dalka Mareykanka ama lagu soo rogay cunqabtay dhinaca fiisaha kadib markii uu ku weydiyay in ay yihiin dad haba yaraatay aan ka shaqeynayn hor socodka dhinaca geedi socodkan doorashooyinka dalka waxa kale oo jiray safaaradda Mareykanka ee ku taal magaalada Muqdisho ee xarunta dalka iyaduna ay gorsi horeysay soo saartay war qoraal ah oo ay kaga hadashay arinta dhaarinta xildhibaanada oo isku khilaafeen maamulada ee markaasi kamida xubnaha dawladda federaalka ka tirsan iyo gudiga doorashooyinka heer federaal arrimahaas oo dhan waxa ay muujiyeen markaasi in uu ka dhacay confusion aad weyn ama jahawareer ay ku jirto siyaasadda arrimaha Soomaaliya ku aadan ee Mareykanka ama siyaasadda Mareykanka ee Soomaaliya hadaba haddii aan Europe background dib ugu noqono siyaasadda Soomaaliya iyo Mareykanku waxay soo martay mowduuc kala duwan gaar ahaan tan iyo 1990-maadkii markii dalka Soomaaliya uu burburay Mareykanku wuxuu horaan qaaday hawlgalkii ugu yeeray hawlgalkii rajaysay celinta oo ujeedkiisu u ahaa in uu sida ay sheegtay dawladda Mareykanka in dadkii Soomaaliyeed ee tabaleysnaa ee ku barakacay dalka gudihiisa la gaarsiiyo deeqihii iyo cuntooyinkii hay'adaha qaranka mudoo bixinayeen kadib markii wadanka macluul aad weyn ka dhacday jabhadeena dalka ku habsadeen sidoo kale dawladdi afka ciidda loo daray dawladdi ay ka baxday dalka taasi waxa ay ku dambeysay ugu dambeyntii in dadkii Soomaaliyeed gaar ahaan jabhadii qaar kamida ay ka soo horjeestaan joogitaanka Mareykanka ee Soomaaliya dagaal aad u culus ayaa ka dhacay Muqdisho magaalada xarunta iyadoo ciidamada hoggaaminayay General General Maxamed Xuseen Faarax Aydiid uu ku guuleystay in ay markaas ciidamada Mareykanka ay dib uga baxaan dalka kadib markii 12 askari ka galinteen Muqdisho tan iyo inta waxa ka dambeeyay Mareykanku waxa uu qayb ka ahaa siyaasadaha loo yaqaan siyaasada dadban inkastoo ay habsanaan gashay siyaasada Mareykanka ee Soomaaliya tan iyo inta waxa ka dambeeyay laakiin waxay dib u soo cusboonaatay dibna ay u muuqatay markale in Soomaaliya dananaya Mareykanka kolkii uu dhacay weerarkii 2010 ee lagu qaaday daariga Mareykanka ee loo yaqaan Twin Towers ee magaalada New York ee dalka Mareykanka waaxda Pentagon ee gaashaandhig ee magaalada Washington DC iyo sidoo kale xarumo kale oo Mareykanka weeraradaas waxaa ku argixiso loo adeegsaday diyaarado afduubay oo lagu dhuftey qaar ka mid ah daaradaha halka kuwa kalena ay sigteen kolka iyo wixii ka dambeeyay 2011 sanadood Mareykanku wuxuu horaan qaaday dagaalka lagu loo yaqaan dagaalka dagaalanka argixisada caalamiga ah dagaalkaas uu Mareykanku horgaankiisa u dhuftay waxaa wadamadii uu liiska ku daray inay yihiin goobaha ay ururada ay ka mid tahay Al-Qaeda ka howlgalaan ka mid noqotay Soomaaliya wuxuuna ilaa iyo waqtigaasi uu waday in uu xidhiidho la sameeyo dad Soomaaliyeed inkastoo Mareykanku horaantiiba diiday inuu la shaqeeyo dowladdii lagu soo doortay magaalada Carta ee dalka Djibouti ee uu hoggaaminayay madaxweyne Cabdiqaasim Saraad Xasan haddana waxaa jiray warar la helay iyo waliba xogo goorta soo baxay oo sheegay in dad shakhsiyaad ah oo ku sugnaa magaalooyinka waaweyn ee dalka sida magaalada Muqdisho uu cilaaqaad la sameeyay isla markaana uu mari jiray ururro NGO iyo dad kale maxalli ah iyo kuwo kale hoggaaminta kooxda si uu u helo wax loogu yeeray markaasi macluumaadka uga baahan yahay dhinaca galaangalka ogaanshaha xogaha la xiriira in ay jirto shabakado isku xidhan oo argagixisa oo ka jira dalka gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda koonfurta iyo waliba qayb ka mid ah bartamaha dalka Soomaaliya taasi waxay noqotay mid aan shaqeynin kadib markii dalka si weyn uga kacaameen hawlgallo lagaga kacdoon lagaga soo horjeedo hoggaamiyashii kooxaha ee ayagu magaalada Muqdisho qabqabtay sidoo kale qaar ka mid ah gobollada kale dalka haystay sida kooxdii loo jiray isbahaysiga jubada sidoo kale kooxdii RRA ayagana Baydhabo iyo kuwa kale dhinaca kale waxaa dhinac socotay dadaallo la doonayo in dawlad Soomaaliyeed oo lagu bedelayo dawladda hore la taageeri jiray iyadana lagu suubiyo waxaana shirka ka soconaya magaalada dowladka Nairobi Mbagathi halkaas oo goorta meel bishii October 2014 lagu soo doortay madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed Mareykanku ka hor intaan dawladdaas la sameeyeen wuxuu taageeray wixii loo yaqaan isbahaysiga kooxihii
warlordska ahaa ee Soomaaliya kuwaasoo la dagaalamay midowgii maxkamadaha Islaamiga ah balse midowgii maxkamadaha Islaamiga ah ayaa ka adkaaday hoggaamiyaasha kooxdiyadii waxayna qabsadeen dalka inta badan iyagoo soo gaaray ilaa iyo koonfurta magaalada Gaalkacyo deegaanka Bandeerada halka kalena ay kaabiga u fuleen magaalada Baydhabo oo markaas ay ku sugnayd dawladdi Soomaaliyeed ee kumilgaarka ahayd halka kala dhanka kale waxay gaareen ilaa xuduudda dalka Kenya oo ay dhul badan qabsadeen isku soo duuduub Mareykanku siyaasadda markaasi wuu bedelay kadib wuxuu taageeray qorshe kale oo Ethiopia in loo diro ciidankeed halkaas Ethiopia ayaa markaa bishii December 2006 ciidankeeda u dirtay Soomaaliya iyadoo siyaasadda xisbiga jamhuuriga ee Push uu gaaminayay ee dabada ka riixayso halkaas la aaminsan yahay inay ahayd cid kaliya dhabarka ka taabanaysay dawladda Mareykanka ciidamada Ethiopia markay yimaadeen Muqdisho iyo qaar ka mid ah magaalooyinka weyn ee dalka dhibaatooyin iyo tacadiyo aad u ballaaran ayay geysteen sidoo kale waxay isticmaaleen hub xadhaafa iyagoo burburiyay in badan oo kamid ah wax loogu yeeray markaasi kaabayaashii dhaqaalaha ee dalka xarumihii dawladda iyo goobo kale tacadiyadaas kadib waxaa jiray in ay dadkii Soomaaliyeed inta badan qurbaha iyo dalkaba joogay ay si xoogan uga soo horjeesteen joogitaanka Ethiopia waxaana dhacay dagaal aad u culus iyo waliba iska horimaado uu eka qaab muqaamo taasoo kasabtay in ciidamada Ethiopia chief iyo joogba loo diido sidoo kale waxaa arintaas ku kala qaybsamay dawladda kumilgaarka ahayd iyadoo qaar ka mid ah xubnihii loo yaqaanay baarlamaanka xorta ahaa ay ka baxsadeen dalka isla markaana isku urursadeen magaalada Asmara ee dalka Eritrea halkaasna waxaa ka dhalatay in dawladdu ay weeqanto markii daba lafteeda siyaasadda Mareykanka ayaa waxay ogaatay in ay xumaatay waxaan u kurgal isku sameeyay sababta ay Mareykanka u bedeleen taageeradooda Cabdullaah Yuusuf Axmed waxaa la sheegay in warwareynta Mareykanka iyo qaar ka mid ah talooyinka ay keeneen oo dhan ay wada noqdeen in dadka Soomaaliyeed wada noqon karaan inay si xoogan u taageeraan Islaamiyiinta haddii aan dalka laga saarin dawladda Ethiopia ciidankeeda taas waxay qasab ka dhigtay in ciidamada dalka Ethiopia dalka laga saaro iyadoo Mareykanka uu kala doortay inay Soomaalidu wada taageeraan kooxaha Islaamiyiinta iyo in Ethiopia oo Soomaalidu si wadar uga soo horjeesatay dalka laga bixiyo sida ay sheegayaan dadka xeelareyaasha iyo sidoo kale qaar ka mid ah saraakiishii Push la shaqeynayay taasi waxay noqotay inay ikhtiyaarka dama qaataan tiyo sababtay in ciidamada Mareykanka harcad ciidamada Ethiopia harcad ka baxaan dalka isla markaana ay isbedesho gabi ahaanba siyaasadii dalka sidoo kalena Mareykanka waxyaalo uusan filayn meesha ka dhacay waxaa ka mid ahaa in hoggaamiyihii maxkamadaha Islaamiga ah Shariif Sheikh Axmed uu ku guuleystay xilkii doorashadii 2009 bisha Janaayo ka dhacday magaalada Djibouti xarunta jamhuuriyadda Djibouti halkaasna waxa ay timid iyadoo isbedel kale iyadoo ay kala jabeen ururkii Islaamiga ah ee Al-Shabaab iyo sidoo kale urur la oran jiray Xisbul Islaam oo kala jabay labadooda waxay diideen in dawladda la shaqeeyaan walow qaar ka mid ah xubnihii maxkamadaha ay la safteen Shariif hoggaamiyihii hore sidoo kalena waxaa bilowday markaas wixii ka dhameeyay dagaal hor leh intaasii waa siyaasadda hore ee Mareykanka tan iyo intaaba ay dib u dhiska dalka Soomaaliya iyo dawladdu ay soo kabsanaysay dawladda Mareykanku mar walba waxa muuqata inay jahwareer dhinaca siyaasadda ah ay ka haysato wax loo yaqaano sidii Soomaaliya loo dhisi lahaa.